minun käyt on melottunut inäkseni vaimen. Datkeen on lokeen, vahvat. Datkeen on lokeen, on meidän vapaana ja lokeen, sinun on sahpadeli pärä lokeen. Pani matta on kutsiriä puhat, on meidän eri sotuur, on lähellä käy, on heistä larkuvaa. Ilmeen on lokeen, mutta on asia kohdassani, että on ilha jakan. Waxa isa soo taray walaacay qeyladaanta ka imaanaya waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtooda tababarka lagu qaaday dalka Eritrea waxay aad uga walaacsiin noloshooda iyo badqabkooda ma jiro xiriir iyo ka warqab mana jirto hooyasinaad awood ay ku soo cushin karto wiilkeeda waana sababta ay la ilmeynayso waa tahay daawadayaal waxaan ku suganahay guriga hooyo Siraad Maxamed Sheekh Nuur oo ah hooyada uu ka maqan yahay wiilkeeda oo tababar u jira dalka Eritrea. Horaantii waxaa loo sheegay inta uusan tababarka aadin in wiilkeeda loo qaadi doono dhanka dalka Turkiga. Hooyo Siraad Maxamed Sheekh Nuur wiilkeeda ma aysan maqal muddo 7 bilood oo bishaan 7 ah shalay ayuu la soo xiriiray waxaana u sheegay in uu ku dhibaateysan dalka Eritrea loona sheegay in aysan ka bixi karin. Waxaa iga maqan wiil aan dhalay todoba bilood bishaan ku ah magacii hadalkiisa iyo warkiisa maan arkin waxaana loo qaaday oo maxaa waxay to loo qaaday oo waxa waxay turki aan loo qaaday hal yar waxbarasho loogu wadaa waxaa naga saxayxay oo qaa oo saxiixiiska iyo diiwaan gelintooda iyo wadintooda ka shaqeeyay digo xaad waxa waxay gudoomiyaha xaad oo maxaa waxay to ah ninka oo waxay to saxiixay oo ilmaha soo dhan ku qornaayeen oo meesha soo dhan maxay to keenay asaga ku saxiixay turki aadaya ilmaha la soo dhahay marka hadda wiilkii ashaal isoo wacay soo meel cidla jooga oo wuxuu wari waa dhibaateysanahay waxaana joognaa ila tirayaan joognaa hawiri wuxuu wari rafaada ka jira baahi lix bilood ama meeshii ku xareysan yahay bishaan hadda bishii 7 ah waxaan haysan maali xabad rooti aan la siiyaa xabad asbara ma helno meeshii magay dhamaato waa leena kaxeyaa waxayna kaxeyaa maalahan dadkana la jooga leeyihiin xira agteena waxaa la sheegay hawirdada lagu laayay lixdan qafood ah dhibaatadaas ay jirto waxna qaada male muxuu hayto wax telefoon haysana male wax lacag aan haysana male bartaas aan joognaa buuro hoostooda dhexdooda aan joognaa hawro baadiye ah hooyo Siraad ayaa ka codsatay dawladda Soomaaliya in ay ka shaqeeyaan sida ay ugu soo celin lahaayeen wiilkeeda iyo kuwa la midka ah ee aan war laga hayn halka ay ku sugan yihiin waxaan ka codsanay dawladda sharafta leh madaxweynaha maxamed xoohay farmaajo inuu ilmaheena uu noo keeno oo muxuu hayto shalana laga qaado sharafta laga qaado maanta ilmaheena loo keeno oo dhibaataysanahay Minun käyt on melottunut inäkseni vaimen. Datkeen on lokeen, vahvat. Datkeen on lokeen, on meidän vapaana ja lokeen, sinun on sahpadeli pärä lokeen. Pani matta on kutsiriä puhat, on meidän eri sotuur, on lähellä käy, on heistä larkuvaa. Ilmeen on lokeen, mutta on asia kohdassani, että on ilha jakan. Turkiga ayuu ahaa qorshaha tababarka ee dhalinyarada balse ma aysan dhicin oo waxaa la geeyay dalka Eritrea waxaana ku saxiixnaa sida ay sheegtay hooyo Siraad Nabadon Xaad iyo Cali Shiine oo mas'uuliyadda wiilkan ku qornaa marka la qaadayay Turkiga la geeyay ana yiri Turkiga way u socdaan nolol qadaa la yiri maxaa waxay to gudoomiyahay Xaad ar qoray ilmaha dhalmaasha geeyay iyo wixii dooday raaw la socdaa arriis hadda ma joogaan marka ma aysan la yiri Turkiga noogu maqnaayeen hadda halkaas ay uga dhibaateysan shaal ka soo wacay baadiyo cidla marka waxaan rabnaa in loo keeno bilis sanaa keenan dadkeenni waa dhibaataysan hidimahayna anaguna u baahanna waan beerkeenna maqan waahe ana loo keeno saasan ku codsanayna anti maxaa ay tuno talido madaxdan sharafta la ah kaliya kuma koobna hooyo Siraad waalidka ay wiilashoodu ka maqan yihiin oo waxaa jira waalidiin kale oo sidaan oo kale ay ugu maqan yihiin dhalinyaro fara badan dowladda Soomaaliya ayaa wali ka hadlin arrimaha dhalinyarada tababarada loogu qaadayo dalka Eritrea kaynaan Cabdulqaadir Xuseen warbaahinta dalsan Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel app-ka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.